نو هرسيدي كلا سومالي لان بربر ايو كلا تفرارو دورشوين كفوضا اي نقصو هيا اي سند كان لو مدلي هيا اي نكوكو دو جرنو حسبيقا كل مياه يطلب هاتان هيا ايا ولع حوغان كموشينا يسيدا اي نكيتا دو اقبالي دونان حسبيا دا معارض كا اي اورو رضو عبد الله الدرول ايو هلا او كاه ايو هرسيد كلا هقامين ايانا وحا اي شيغين ان اي قلين دورشوين كسومالي لان كدب مركي مالي نمدي شلعي هايدو مدحوين بيه صحيح هاي هشيسكا دورشوين اسكو لفاقا كاسيو اي سيوين اوغا بيديد سناي هادا بسو مالي لانسيدي اي اوغا قبسو ميدون تا دورشان نبطكو دعضا تاسيو اي ساميلي دا سياسة دا كوه دا كالسونيهين والبحنتي انن اي اي نوكو فرقينينا سومالي لان ايا افريكا انتي ذكري عان كغا هايد صدح يو صدن كيسا نادو دي اي كرتي دموقرادية دا ايو نبتقليا دا اسكو هالاين تالي hasee sheesa nadihii ugu dambeeyay oo cadawgeedu kor u kacay ayaa waxa iska soo daba dhacayay duufaano siyaasadeed iyo kuwo colaadeed kuwaasi oo harqiyay xukuumadda talada haatan haysa oo 2017kii la wareegtay una hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi muran iyo Ismaan Dhaaf muddo dheer ka aloosnaa doorashooyinka ayaa soo gabagabeeyay maalinnimadii shalay ahayd oo madaxweynuhu qalinka ku duugay heshiiska doorashooyin isku sidkan taasi oo ay soo saareen guddi odayaala oo xilligaasi ku kala badbaadinayay mucaaradka iyo muxaafidka oo ay meelada ka gaadhay hase yeeshee dastuurka Soomaaliland iyo shuruucda ay ku heshiisay ayay baal marsan tahay doorashada dhacaysa 2024 taasi oo ay si weyn walaac uga muujinayaan shacabka iyo xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye natiijada kasoo bixi doonta inay waxyeelo weyn keeni karto maadaama oo xisbiyada mucaaradka ah iyo ururada si weyn looga walaacsan yahay ilaana yaqbali doonin natiijada kasoo baxda doorashadaasi muuqashada kursiga ee mucaaradka Soomaaliland ayaa keentay halis badan oo 6 sanadood ee ugu dambeeyay ay Soomaaliland ku soo safreysay kuwaasi oo lahaa jabhado buuraha galay oo kasoo horjeeda xukuumadda talada haysa iyo weliba siyaasada kale oo gurcan oo ka dhana jiritaanka iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka awdal ayaa isaguna walaac badan ka muujinaya doorashooyinka ay Soomaaliland haatan u sacabtumayso أحمد إسماعيل سماترو آه قدوميها وروب سياسة ديتك هلا عيا قنفك كل فطي دور الشدة ضدباني أي مرخان سومالي لانو جهي ستي تاسي أو دستور كي يشروع ليدو آنا يوغولي هسي يشي أو ديال أي كوكالة بدباديين معارض كي يمحافظ كو أي حل قاسي ميلحون كقالي وحسور راعا عبد الله درول أو إساقناه قامين إياه وروب سياسة ديت آنا هالقمان سومالي لان وحبدا صوق شدي sidoo kale waxa jira urur siyaasadeed iyo kale oo ka soo horjeeda qaabka ay haatan wuxu socdaan ee ay saddexdii xisbiye hore u jiray ku qanacsan yihiin maadaama ay gelayaan doorashada 2024 tanina waxa ay keenaysaa jiritaanka Soomaaliland inay halista ku sii dhaweeyso maadaama aan la isku waafaqsanayn ficilada ka socda wadanka gudihiisa iyo doorashooyinka loo dareeray qodobada walaaca sii kordhinayaana waxa koobka ah muranka guddida doorashooyinka ee Soomaaliland taasi oo ruqsayay madaxweyne Biixi xubinta xisbiga kulmiye ku midtasha balse ay diideen golaha wakiilada ee Soomaaliland inay aqbalaan codsiga madaxweynaha tanina waxa ay abuuri kartaa kalsooni darro fara badan oo dhinacyada ah taasi oo ku iman karta gudida doorashooyinka shaqadooda gobolka awdal ayaa isagana ay ka iman karaan kacdoonno looga soo horjeedo ficilada socda ee doorashooyinka maadaama urur siyaasadeedka deegaankaasi ku abtirsada uu ganafka ku dhuftay haatan sida wax u socdaan siyaasi Cabdullaahi Dare walla ayaa isaguna si weyn uga soo horjeedaa inay qabsoomaan doorashooyinka Soomaaliland istiidooyinka ku gadaaman inay Soomaaliland wadadii dimuqraadiyadda ee ay ku soo caana maashay sii hayso ayaa haatan abuuraya walaac xoogan oo shacabka iyo xukuumadduba ay qabaan taasi oo xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye uu ku soo celcelinayo in marka doorashadu qabsoonto natiijada kasoo baxda la aqbalo guul iyo guuldarraba